السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولي دمانتي بمالك سودوني دا فيدك جوكتان قفكي ني صبح طي صبح وناكسن انتي نكرنا وقت كستو جوكتان باهي دين وعنا دو وحن فيديو من لدين كلو داقيا شن بلودود اي تاي قفكو انو ياشو طبعا اريق بلود انو سيقل دم بين وارقنا وحالاقيا با ان دادك وحياباها من دورياشا استعمالا ايو انا فسر كالدقاتي لكن تاماها qofku markii wax balwad u noqoto waa wuxuu caadeysto waa wuxuu jecel yahay waa wax dabeecad u noqdo waa wuxuu maalin kasta sameeyo waa wuxuu san ka daalin qofku haduu shayga jecel yahay inta badan qalbigiisu ku weynaada mar haduu qalbigaaga ku weynaadana xubnahaaga way u sahlanaanaysaa samayntiisu balwada koobaad ay tahay inaad maalin kasta lahaato waa mid lacag dhalaysa qaabab far badan baa maanta lacag lagu sameeyaa dadka qurbaha jooga طبعاً فرصته بدل ما يهيستان أو كده وندت كا ودن كي مانت شوغا أما ده مال أفريقيا كم يد شوغا لكن سدي دون طبعا نقطة هذا نسا سوي تهي بعد ده بدنو هذا ودن كي هو يشوغا مانتا أونلاين كلا عكس سمية إن سكود جديد إن أبورتي تبعد أي لعي كوجسو جليسو تبعي أي لعك تكوجو إيمانيسو محاكم إذا إن تيقف شقينية إن تيقف دلالية إن تيقف قرشالة إن تيقف جوانلة إن تيقف فكرية إن تيقف كرتلة مانتا haddii aysan taasu ku suurtagelinin shaqo raadi inaad wuxuun shaqo gacanta ku haysid oo markaa taa ay balwad ku noqoto jacayl inaad u haysid in uu jiro maartay kartidaada inta badan dadaalkaaga waxa xoojiya waa jacaylka shaqada aad u haysid waxa maalin kasta kalifaya inaad aroortii joodari ka kacdid oo aad shaqada siday tahay u soo gudatid adigo oo aan daal maahan wax kale dareemin aad ka soo laabtay waay dadka qaar kood shaqada waxay ka soo laabtaan iyagoo naciib badan ku jiro waxay ka soo laabtaan shaqada iyaga oo is nafahantoodi is nacaaya oo shaqadii naciib oo wax walba ka calaacalaya oo wax walba ka sheeganaya marka aad laakiin jacayl u haysid hadaf uu ku yaalo meel ay ku cadaho ku go'aan aad leedahay wax baad meel marinaysa shaqada waad jeclaanaysa lacagta kaaga imaanaysana waa kaala fiicnaanaysa waa kaala deganaan badnaanaysa waa kaala macaanaanaysa lacag kastoo kaloo meel kale kaasoo gasha dabeecadda labaad waxay tahay aqoon dhiskaaga in aad aqoontaada dhistid mar walba maalin qura oo qofka bini'aadamka uu leeyahay ee uu aqoon bare ka qaataa ma jirto every single day waa inuu jiro wuxuun aad samaysid oo aqoontaada aad ku kordhinaysid aqoontu way badan tahay ma ahan oo keliya hal meel inaad iskuul aadid macalin hor istaagtid oo keliya maanta technology-ga iyo adduunyada aynu joogno waxaan u malaynayaa qof walbaba fartiisaasaa ka xigta inuu waxyaabo badan oo information-a uu helo dadka qaarkood laakiin waxay leeyihiin waa inaan shahaado helo haddaanan mar shahaado helaynin maxaan iskaga daalnayaa raadinteeda laakiin inaad baratid xirfadaha oo adigu aad raadisid oo waxyaabo badan oo la isbari karaa jira adigu naftaada aad isbari kartid lacagna dhalaya haddii maanta qurbaha aad joogtid waxyaabo badan oo online business maanta waxaa lagu sameeya waa maxay waa laptop qof shahaado soo qaatay oo iskuulka soo graduate gareeyay ma ahan qofka lacagtaas sameeya dad badan oo maanta youtube-ka xataa laftigiisa lacag ka sameeya majaamiciinba ma shahaadooyin bay usoo qaateen waa maya dadaalka iyagaa bixinaya way dadaaleen fikraddii la yimaadeen way qoreen every video kastoo daawanaysid oo qof youtuber uu soo dhigay qasab intuusan soo dhigin ka hor fakar badan buu ku bixinayaa wuxuu ka fakarayaa nalka wax ku duubayo wuxuu ka fakarayaa kaamirada wax ku duubayo wuxuu ka fakarayaa meesha wax ku duubayo waxa ugu daran waa fikradda uu markan soo gudbinayo meesha ugu darna waa halkaa waxan oo fakar oo dhan muxuu ka imaa muxuu isugu imaanayaa in xubnihiisu ay dhaqaaqaan oo uu qabto markaa ka bacdi sax saa darteed maanta in aad dhaqdhaqaaq leedahay dhaqdhaqaaqaas inuu yahay mid lacag ku soo gelinaya noloshaadaad kala dabaraysaa bini aadamkaad ka kaaftoomaysaa shaqaale maalin kasta taagan oo dad u shaqaynaya ma ahaanaysid haddiiba shaqada marka laga soo tago kabacdi adigu hal abuur aad leedahay oo la timaadin dad badan oo waddankii jooga maanta hooyo waxaan garanayaa naga lacag badan dadka qurbaha jooga ka lacag badan haddana saasoo tahay hal abuurkoodu iyagu ay keeneen ay shaqo geliyeen fikraddoodu la weynaatay muddo markii ay wadeenna ay lacag u dhashay waxaanad ogataa markastoo adigu hal abuurkaaga aad la timaadid baha ka filan in bisha ugu horeysiiyo labadii saddexiid iyo lixdii inaad lacag ay imaanayso qasab muddo markaad wadid lacagta way iska imaan doontaa laakiin waa inuu jiro jacayl waxa kan marka hore aad u qabtid waana waxa qofka bini'aadamka ku riixa waxyaabo badanoo ay samaynayaan dadku waxa qasba oo keena inuu shayga ku socdo maalin kasta waa jacaylka tirada badan ee uu shayga u hayo marka adigu mar walba markaad wax cusub bilaabaysid ama fikrad cusub aa la timid tusaale ahaan youtube channel baad bilaabaysaa
lacagta ha ka fiirin youtube channel ba bilaabaysa kamerada wax ku duubaysa ha ka fiirin waxaad fiirisa oo kaliya fikrada aad gudbinaysid content tagaaga tayadiisa waxaad ka egtaa waxa aad gudbinaysid inta mar hadda jacayl u haysid maalin kasta every single day waad samaynaysaa way ku sahlanaanaysaa midda saddexaad waxay tahay mid muuqaalkaaga dhisaysa maxaan ka wadaa muuqaalkaaga waxaan ka wadaa hadday noqoto labiskaaga hadday noqoto dadku sida ay ku arkayaan guud ahaan hadday noqoto waxyaabaha qofka bini'aadamka ah jirdhiska iyo waxyaabaha uu sameeyo caafimaadkaaga guud ahaan marka lasoo duuduubo in aad ku dadaashid every single day waxaad ka shaqaysid inay noqoto waayo tani waa hawl dad badani ay iska sahladaan mararka qaarkood ba waxaa dhacaysa inaad shaqo aadid ood shaqo apply garaysid shaqadii marka interviewga lagugu yeero waxaa lagugu xukumayaa kow waa muuqaalkaaga waxaa leeyahy qofkan waa qof ikhiyaara labiskiisa markaan kasoo tago then kabacdi baa interviewgii la gelayaa then qofkii aragtida ugu horreysa uu ku arkaba waad farxad gelinaysaa saa darteed in muuqaalkaaga aad ku dadaashid gaar ahaan caafimaadkaaga hadday hurdadaada noqoto hadday noqoto cuntada aad cunaysid waayo qofka bini aadamka waa wuxuu cunayo waxaad cunaysid wax caafimaad leh oo qofka bini aadamka jirkiisa aan culays saaraynin fudayd ku gelinaya ha noqdeen caafimaadka dhankiisa markaynu fiirino waxyaabaha aad bini aadamka u kaalmeeya maanta hadday noqoto dhinac maskaxeed iyo hadday noqoto dhinac faker iyo hadday noqoto dhinaca digestive maaragtay systemkiisa maaragtay digestive systemka ama hadday noqoto qofka bini aadamka guud ahaan caafimaadkiisa waxyaabaha kaalmeeya waa sidii rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam uu samayn jiray oo ah inuu isniinta iyo khamiista soomo ugu yaraan xataa maanta dadkan gaalada waxay soo ogaadeen in soonku uu yahay inuu wax weyn qofka bini aadamka maskaxdiisa iyo guud ahaanba caafimaadkiisa ay maaragtay u tahay midda afaraad waxay tahay inaad xirfad maalin kasta ka shaqaysid hal xirfad bal isweydii dad badani waxay yidhahdaan marka qaarkood commentiga waxaan ku arkaa ama instagramka laygu soo qoraa xirfad waxaan u leeyahay ma garanayo isweydii maanta maxaad jeceshahay samayntiisa maxaa haddaad maanta samaysid aadan ka daalaynin sideedda saaca isku socota shaygaas weeye shayga u baahantah inaad waqti ku bixisid maalin kasta horumari hana ka fakerin haddaan rabaa inaan bilaabo isla haddaan rabaa inaan dhameeyo problemka dad badan haysta waa kaa haddaa saa wax u fiirisid mana bilaabi doontid mana dhamayn doontid intaadanba bilaabinba mushkiladda maskaxdaada kuguyna ku haysata waxay noqonaysaa dhaqso goormaan u dhamayn doonaa manaba bilaabi doontid hubaaltaa saa darteed shayga maanta maskaxdaada ku weyn aad jeceshahay qabo ku celceli samee kaasaa xirfadaada marka dambe soo saaraya taasaa marka dambe aad waxaad ku noqonaysaa qof ku takhasusay oo ku tegay midda shanaad waxay tahay ugu dambeysa uguna muhiimsan diintaada diintu waa laf dhabarta qofka biniaadamka noloshiisa haddii aadan qur-aan akhris lahayn haddii salaadahaagu ay dayacan yihiin haddii ilaahay aadan ku xirnayn haddii aadan ku dadaalaynin sidaad iimaankaaga u kobcin lahayd waxa ugu horreeya qofka biniaadamka iimaankiisa ziyaadiya waa akhrinta qur-aanka qur-aanku waa in uu schedule-kaaga jadwal maalmeedka aad ku socotid waa in uu noqdo laf dhabarta uu ku taagan yahay sen maxaan uga dallayahay tusaale ahaan subaxii waag markuu kuu baryo intay doonto qur-aan ha noqoto hal beige ha noqoto xataa akhri saaxiib la noqo waxaan hubaal kuu hubaa in maalin aad arki doontid noloshaada isbeddelkeeda oo aadan dareemi karayn xataa waxyaabaha qaarkood siday ku yimaadeen si sahlan oo fududba waxyaaba badan noloshaad isaga bedelayaan laakiin markaad qur-aanka ka fogaatid waxaad ogaataa man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka nolosha adduunyada ciriiri baad ku maraysaa bal culimmada waxay yidhahdeen xataa qofku waxaa laga wadaa maciishatan danka markuu qabriga galo ayaa qabriga lagu ciririya oo lagu cadaabaa labada noloodba muhiim bay ku yihiin sax haddii muhiimadooda ay kuu muuqato maanta jadwalkaaga qayb ka mida qur-aanku ha noqdo maalinta qasab maahan waag markuu kuu baryay inaad akhridid laakiin waxaa qasab ah haddaad horumar u baahan tahay weye hadday kaa go-an tahay haddaad gacanta u taagatay waxaan rabaa inaan horumar nolosha gaaro jadwalkaaga meel uun ka mida qur-aanka geli mararka qaarkood subxii waxaa dhici karta inaysan kuu saamixini waad soo kacay salaas waa qubaysatay kabacdi shaqaadaadib kuuma ogolaan maalintii odhan shaqaad ku jirtaa ma akhrin karaysid laakiin ugu dambayn habeenkii markaad seexanaysid wuxuun qur-aanka ka mida adoon akhrinaa seexan tani waxun bay noloshaada kaa kaalmaynaysaa hubaalna waxaan ku hubaa shantaa waxyaabadoo maalin kasta balwad kuu noqdo oo aad ku celcelisid jacayl dhabana uu jiro inaad nolosha wax ku noqonaysid wax badanna noloshaada ay iska bedeli doonaan ugu yaraan lix bilood toddoba bilood sideed bilood bal adiguba tijaabi samee
waxyaabo kale oo kaalmaya way jiraan oo istaghfaarta iyo tasbiixda iyo alla bariga iyo guud ahaan waxyaabaha dadban dad muslimiin alla hadlaya dad aan muslimiin hayn lama hadlayo waxyaabaha su qofku maalin kasta waa inuu sameeyo waana muhiim waana waxyaabaha waxaan oo dhan horumarka lagu sheegay waxbarashada dadaalkan maalin kasta binaadamku ay sameeynaan waxyaabaha suura geliya waa ilaahay markuu ku xiran yahay adoonku hadii kala soo maahan umuruhu maalin kasta waa kala daadanayaan awooddaadi baad isku dayeysaa awoodda ilaahay waad ka tagtay maxaa lagaa rabaa ixris calaa maa yanfacuk waxa ku anfacaya dadaal shaqee kartilahow soomaalidu waxay tirahdaa dadaalaa baa gaara qofku markuu dadaaluu gaara qofku markuu dadaaluu gaara saa darteed adigu dadaal dheeraada bixi tallaabooyinka dheeraadkaad qaadaysid biidni illaah guul baad ku gaaraysaa dadku waxay yidhahdaan guushan intaa soomaalida ay ku khafiiftay la sheegayaa maxay tahay guul waxaa la yidhahdaa shay kasta oo hamigaaga ku weyn oo aad xaqiijisid saa darteed maalin kasta dadaal ku bixi u shaqee ilaahayna weydiisa inuu ku kaalmeeyo dhammaanteen meel kasoo joogna allahayna wada kaalmeeyo dabcan intaynu video kale dib ugu kulmayno wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh